رئيس الوزراء إثيوبيا أبي أحمد يمدح وينها الصومالي حسن الشيخ محمود أيا لفيرا يا إن كوكول مان مقالة نيروبي حارون توضن ككينيا إنك استوى شرع عالمي أو عملة سيكول الله تي لجاهد لا يكقيب جليان إلى وردية غارة يا شيء إن لكلن سين دونو أي كوضع هذا دونان حيث تكاد حيث الصومالي إثيوبيا بليه وجود بيسي تاسي أو كذا لطيه شيء كتاريخي أبي أحمد يمصبيح أي وضع قلب haddaba dawladda Itoobiya ma ka noqon kartaa aqoonsiga Soomaaliland iyo heshiiska ay wada galeen warbixintaana ayaynu ku falqeynayna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo badalkii ugu ballaarnaa kala kulmay safar uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya dhowaan ayaa wali waxa uu sii xusul duubayaa in wada hadal ay yeeshaan Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed kaasi oo ku aadan sidii uu heshiiska Soomaaliland uga noqon lahaa sidoo kale isagu uu siin lahaa marsooyin ku yaala wadanka Soomaaliya حسن شيخ محمود أركتيديس السياسة دايكو لسانتا هاي سيدي وطلابو ينكا سومالي لاني دبل المهسيديات أسو أفجاري لها حسن يشي أنمرنا بإيجين هو سردع سمعات ديساه يسامين تكاد لان كارتا طلابو ينكا أوقاضايو أيا إلا وريديد وحا أي شيغي يعني إنو مدحوينها ودن كاكيني يقعد صدي إنو رحل حاذي رئيس الوسارة ودن كيتوبية وكسو قيب قيلي يشير هالكاسي كاد عاية واللوغة هدلايو عملة دسي كرولانيسا haddaba ma ogolaan doonaa in laga wada hadlo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed xurguftan siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya dhexdiilay bilihii ugu dambeeyay ma la filayaa dawladda Itoobiya inay ka noqoto heshiiska ay Soomaaliland la gashay bishii koobaad koodeedii tan iyo markii uu safkaradkaasi dhacay madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheikh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa ku kulmay meelo badan waxaana aynu ku xusi karnaa wadanka Uganda Talyaaniga iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya ayaa diiday in wada hadal kala galo madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheikh Maxamuud heshiiska ay Soomaaliland wada galeen inkastoo diblomaasiyiinta wadanka Soomaaliya ay si weyn u daneeyeen in heshiiskaasi lagu soo afjaro wada hadal ay ka yeeshaan Muqdisho iyo Addis Ababa hase yeeshee isku daygaas oo wax badan ay sameeyeen ayaa u suurta gali waayay waxana ay soo dhaxmareen wadamo badan oo ay Itoobiya isku wanaagsan yihiin kuwaasi oo ay doonayeen wada hadalkan inay ka suurta galiyaan hogamiyaha wadanka Itoobiya oo go'aan adag ku qaatay in Soomaaliland la aqoonsado heshiiska fariisinka military uu ku helayna ay wada saxeexdaan xeerayaasha siyaasadda iyo arrimaha geeska ayaana waxa ay ku qiimeynayaan inay dawladda Itoobiya marnaba ka noqonayaan heshiiska ay wada galeen Soomaaliland waxaana lagu sababeynayaa in Itoobiya in ka badan boqolaal sanado doonaysay fariisin military oo biyaha badda sii kulaalaya sidoo kale Soomaaliland ay in ka badan 330 sanadood raadinaysay aqoonsi caalami ah labadan danood ee lagama maarmaanka u ahaa labada dhinac ayaana sababaya inay ku adkaystaan go'aankooda oo aanay marnaba wax ka bedelin heshiiska taariikhiga ah ee ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya madaxda shirkaasi wadanka Kenya ka dhacay ka soo qayb geliyeysa ayaa waxa ay ku dadaali doonaan inay wada hadalsiiyaan Xasan Sheikh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed balse Itoobiya go'aankeeda waxba iskama bedelayaan heshiiska ay Soomaaliland wada galiyaana waxa uu noqonayaa sida ay labada dhinacba sheegeen mid aan caqabadi surtaagaysa jirin oo labada dhinac ay isdhaafsadeen laba baahiyood oo muhiim ah dadaalada filna Soomaaliya ayaa noqday halbacaad lagu lisay tan iyo bishii koobaad koodeedii oo safkaradkani dhacay balse weli kamay rajo dhigin inay heshiiskaasi surtaagaan waxana ay wadaan dadaallo xoogan oo ay doonayaan inay ku soo afjaraan hase yeeshee waxay u muuqataa dhinaca Soomaaliland iyo Itoobiya inay dhag jalaq loosin